شرشر ايضا يمانتا كوكابتين مجالا بوها لغار كاميرا هلبانا غلا هديغان كا اسلام كان او شرق دومين اي كدوميا غلا هديغان كا دفرع علي عوي ايا وها يغا هدين حالي ودن بي ديغان كبوها لي يغونا سيدو كلاسو هذا القاضي مسؤولين كصدرين عصومالي لان او سو غاري بوها لي وغورين وحالكا سيكا هلي افايين كغلا هديغان وحانوكو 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 غلا هديغان كا ادغمدا بوها لي ورصحافات كاكو ونصدق قضب waan ugu talagalnay horumarka iyo amaanka gobolka Cayn iyo dhamaan guud ahaan shucuubta reer Khaato meel kasta ay joogan waa qodobka koowaad waxaanu ambaareenayna dadka Hargeysa iyo Berbere iyo Burca ka hadla ee buuhoole iyo airportkiisa oo wax kaga xirana ay jirin 24 saacadood hadalay waxaan leenahay Hargeysan airport baa ku yaala Berberan airport baa ku yaala buuhoodana uu ku yaala kana naga dhisana shacabkayaga ayaa dhistay iyo dawladdayada khaatmaan dhisatay hadii aad awoodo haysan Soomaalidu waxay tiraahdaa farda la wada saaran yahay laysu ma faane hadii aad idinka hayso wax yacnihii xumaana idinka hayso ha noo tulinay buuhooda isu keenkeena awalba way isugu iman jirnay waynu isnaqaanaa hadii wax idinkaga sii yihiin airportka buuhooda iyo gobolka Cayn isu keenkeena taataasan leeyahay qodobka labaad aan ugu dayaa waxay tahay waxaa la soo adeegsaday dad wax magarada oo boodigoodu yahay dadkan ka soo jeedo ama deegaankan uu ka soo jeedo quluubtooda iyo naftoodana la khalday oo lagu yiri hooyada iyo aabaha iyo gurigeenni soo arbush kuwa waxaan leenahay wax magarad baatiin Soomaalidu waxay tiraahdeen nimar khaati beena aad u furtay wuxuu ogaa dadnimadaada kuwii shalay idin soo diray Hargeysa idin ka soo diray ee sanama ee idin yidhi hooyadiin iyo aabihiin soo burburiya markaad beri ku noqotaan qiimaha aad la leedihiin waad ogaanaysaan waxaan idiin sheegaynaa inaad si dhaqsale uga ambabaxdaan magaaladan kuwa idin soo dirsadeen waxaan u sheegaynaa inaad maxaabiistihiin guriya ku jira war waxaan leenahay maamulka Soomaalilan waynu ismudanay shalay baynu ismudanay waatan har kala cad kala hagaagnay inaad maanta tiraahdaan gobolka Cayn iyo gaar ahaanba dhammaan maamulka Khaatumo inta uu ka taliyaba aad sheegataan war waxaan leenahay taas waa dembi waad riyoonasan wariyada iska daaya baan leenahay nimanka loo bixiyey dhagax la soo tuuray buurigoodu uu yahay dadkan reer Khaatumo uu ka soo jeedo hijinkana laga soo saaray Hargeysa Burco ballan waxaan ugu qaadanaa ballan waxaan ugu qaadanaa haddii si degdeg ah ugu bixin guriyaha ku dhumaalaysanayaan waa ognahay wala si qana ballan waxaan ugu qaadanaa inaanu talaabo sharci ka qaadno iyagoo maxaabiisa oo sharaf laawayaala sidii kuu horay ay isu soo taagi jireen inaanu dhalada soo taagno ilaahan raali ahaada inay ilaahan baan ballan ugu qaadanaa qodobka saddexaad ee aan u gudbiyay waxa weeye gabi ahaanba reer Khaatumo meel kasta uu joogo waxaa lagala dagaalamayaa siyaasadda waxaa lagula dagaalamayaa xabadda waxaa lagula dagaalamayaa muruqa waxaa lagala dagaalamayaa maalka maanta meel wacan baynu marana tagi weyday samri weyday reer Soomaaliland samri waa war waxaan leenahay fig maraa inuu ugu hadhee dhammaan SLM fig maraa inuu ugu hadhee dhammaan reer Khaatumo dal iyo dibad baa uu diyaar garoobo figta markaa waa ku kala samrana inay dawladdii Soomaaliyeed ay burburiyeen waxaanu ku burburinay inaanu dulmiga ka dagaalamayno waxaanu leenahay dadka gobolada magaalooyinka degani waa dulmi diid oo afka ka diid waana dulmi doon anaga waxaan la yidhaahdaa dadka gobolladan Khaatumo degan waxay taariikh u yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay yihiin dadkii Soomaali gobonimada ay maanta haysato u horseeday iyaguna waxay ahaayeen markaas kuwii isticmaalka la joogay oo dabadheel fikow ahaa war qofkii aan shalay xoreeyay maanta aniga xornimayga qaad kari maayo shalay waxaan xoreynay oo isticmaalkii gumaystaha aanu ku xoreynay nimanka reeraha degan magaalooyinkaas maantana ma ogoli anigu xornimadii iyaga aan u dhaliyay inaan aniga iga qaada dadku deegaanka waa wada degan yahay
وصومالي وشيغانا صومالي نينكي ديدا ميشو سعودي سيغانا ودن كان ميشن انشوغنا وحالي لها صومالي ودر صومالي صومالي ديدو هلكن صومالي بالي ودر وحانا صوغرا حبط يا خمر وحكرانا صوغرا فاذا كانوا انو كوكابنو يا وحكرا ضد نما يا دين يا وحكرا مننا صوغرا وحانا صوغرا خمري يا حبط خمرغا يا حبدانا ان شاء الله وهرجوك سنينا كان داري مينو وردباتد نغا داي وهو يمكن دباتد كداي وانغا دباتد نغا داي او وخا لا يدين سينيو او لا يدين كو كريستاي رغ دغانادن او دشاي با جوغا هرغيسا يي برخو او ان دغانادن دباتا كو اهي رغا دباتدا ان سو سو ررو او مركز لو سو ديبو dibaatada naga daaya dibaatada naga daaya dibaatada naga daaya inaannu wax idin yeelo iyo inaannu wax idin ku sameeyno iyo inaad idinku na dibaataysan midna raali kamani.